markaa dareeska qorto waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn. Nijiyo gobadha aan u jeedo saacid ku qurux badan waxay ka imaatay dalka Norway. Waxaan u doortay taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Shibis. Saaxiibo degmada Shibis aan hadda taga foodaa sameyna meel dheer xagga doona adawga gudaha degmada lagu soo xiro. May filayn inay noqon doonto askariyad ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Samira Nuruddin Nasar oo habeenkii xalay loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis ee magaalada Muqdisho waa 29 sano jir ku barbaartay dalka Norway. Sida ay ku sheegtay waraysiyo hore laga qaaday, yaraanteedii way jecleyd inay askariyad noqoto, laakiin marna maskaxdeeda kuma soo dhicin inay ku biiri doonto ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay sheegtay inay farxaddeedu tahay Soomaaliya oo nabad qabta. Subax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay oo ardayda iskuulada u socoto, farxadan la qiyaasi kama dareemo. Kadib xalay markii loo ogaaday in gabadhan loo magacaabay taliyaha booliska degmada Shibis, waxaa dhalinyaro badani ay baraha bulshada ka bilaabeen muuqaalo kaftana oo ay ku codsanayaan in lagu xidho saldhiggaasi. Nijiyo gabadha aan u jeedo saacid ku qurux badan waxay ka imaatay dalka Norway. Waxaan u doortay taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Shibis. Qoraani hanado saxaabeyntaada igala tagnio. Wallahi inaan ku siray meel kasta inay wareegaysaa gabadhaan waxaa loo doortay. Gabadhaan waa duudii keliyaha loo bixin jiray, lacag adduunya la siin jiray muwaalanta adiga. Haddoo warka xaqiiqi yahay, saaxiibo degmada Shibis hadda taga foodaa sameyna meel dheer xagga doona adawga gudaha degmada lagu soo xiro. Haddii kale maalo walba degmada Shibis ee wareega saaxiibadu waa arkale. Adiga wax yaraa kuu sheego waxa waaye baayo, haddaad meerkaaga rabto oo dacwo adiga saldhigga hadda u fufkanuusid saldhigga Shibis tag iga dacwey isagaa macnaha dariskeena. Samira Nuruddin Nasar oo hadda qabanaysa xilka taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis waxaa rajadeedu tahay in Soomaaliya ay hesho amni buuxa. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.